مناسبة وهناك جد إتان سهر سرلوس وأجاسمه يوجي تدد دارنيد حفلة قلين شبين تتفعتي ستحادة كبحدة كامعة علوم تعافيمات كا أدل ميديكال يونيفرسيتي يمان تلوغو قبت هوتيل جسوه مجالة بورما أرديد كأفلح دي كامعة يودر تود دارنيد بقول يصدن أرديد كواسو دميستي علوم تكلت من عافيمات كا بحيسة كامعة مناسبة يوحا كلاقيب كلي وسيرو وسير كحيين وكدومي كحيين labaad ee golaha wakiilada madaxda Saudi jaamacadaha jijiga iyo Pakistan Maher Kapoor ma xil dibaano wax jarad aqooyahan iyo marti sharaf kale duugan oo lagu soo marti qaaday ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Adal Dr. Abdulrahman Jaamac Hadi iyo xubno ka mid ah maamulka jaamacadda guushii waqtiga dheer aan raadinaynay maanta ayay dhamaystiran tahay ayaan isleeyahay runtii Adal Medical University waxay asalkeedii soo bilaabantay sanadkii 2015 ilaa 2017 oo laba sano ah runtii waxay ku jirtay mar ay kufto iyo mar ay kacdo ayay ku jirtay runtii alxamdulillaah hadii maanta ayayga ay ku joogto gurubkii koowaadna ay ka qalin jabinayaan waa ilaahay mahdi runtii Adal Medical University ujeedooyinka loo aasaasay sida magaceegu ka muuqdo waxa ay laba ujeedo ayaa ugu weyni labadaasi ujeedo oo kala ahaa markaan soo kooban way ka badan tahay ujeedooyinku laakiin markaan soo kooban ka wada moogtay effect in jaamacaddu gaar ay ku noqoto caafimaad si arday aqoon caafimaad ku hubaysan oo dadweynaha ay baahi caafimaad qaba uga xaqabtiri kara in la helo ayta koowaadi ay ahayd tan labaadna si meelaha gaabiska ee bannaan aan u buuxino ayay ahayd ujeedada labaad waxaan caddaynayaa ardayda horteeda taagan inay sifo sharci ah ay kaga soo dhamaysteen dhammaan wixii requirements ahaa ee loogu talagalay qofka caafimaadkii inuu barto dhammaan ardayda ay hortaageen ha noqdaan dhakhaatiir ha noqdaan nurses geebi adu waa 7 qaybood ayay ka kooban yihiin aqoonta barateen anshaxiina aad uga bedeshay oo aad ku anfici doontaan dalkiina iyo naftiinaba ilaahay haydin barakeeyo ishan allah idin garab mariyo aan idin filayaa dhammaantiin inaad shaqo heli doontiin ana ka caajisina dadaala intaasi kadib waxa cudbaahiya u kala dambeeyey wax jarad iyo madaxdii kala duwanayd ee kala soo qayb gashay xafladda waxaana ay duco iyo dardaar u jeediyeen ardayda maanta ka aflaxday ma aragtaa lagu faa'iido iyaad barateen meel fiican baad ka barateen Dr. Abdulrahman Jaamac Hadi shaqsiyad aad iyo aad u dun xariira oo ardayda inta fadhida iyo waalidiintuba aad uga garaabayso tacab badanna waxa uu ku leeyahay ardayda dhammaan halka fadhida ardaydan waxaan kula talin lahaa shaqadu ma aha wax la kala doorto kan soomaalidu degto wax weyn inaad ka qaban kartaan baan aaminsanahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo Pakistan jaamacadaha badan hadii aan u sameyno run marka laga hadlo ma fududay markaan bilaabaynay waxa la arkay hawl weyn aqoon dheeraada iyo dadaal iyo daacadnimo iyo bulshada loo shaqeeyo waxaan idinka codsanaynaa akhlaaqda wanaagsan iyo aqoontaas inay isukiin raacaan ilaahay idamki horumar baan idin rajaynaynaa hambaliyo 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 waya Soomaaliland dhan bay isugaysa dacal dacal dadkiina taga qoontiina kordhiya horo u socda hambaliyo arankuna inuu idin jecel yahay waxa ku garanaysan jamhuuriyadda Soomaaliland saddexdi dhardhaare ay lahayd saddexdaba waa kuwa safka hore ee ku xiga fadhiya waxaa la yiraahdaa qofka markii horena wax lagu shaqo geeyay aqoontiisa shaqadana wuxuu ku sii joogaa habdhaqankiisa weeyey hadda stepkii ugu horeeyay ka baxdeen waxaan doonayaa inaad wadaan waa idin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku dhiirigelinayaa maadaama la yiri waa jaamacaddu waa bilaash takhasusaadka aad doontaan soo qaata bahdii caafimaadka ka wakiila maanta inaad ku soo biirtaan bahda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland bay boorama ka wada mahad sheeganayso maantana intaasoo dhakhaatiir baad soo kordhisay annagu waxaanu ku leenahay
halka aad gashay iyo waxaad qabatay ilaahay baa kaa jisaa ka sii. Ugu dambeynna maamulka jaamacadda ayaa ardayda mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Cumicad Awliyo, Telefishinka CBA, Buura.